Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Halkan waa Bushmiria. Xubnaha kasoo jeeda guud ahaan marka aynu ka hadlayno beesha bariga iyo xubnaha musharixiinta ah ay isku haybta yihiin ee markaynu guud ahaan ka hadlayno farsamooyinka inta badan lagu yaqaano xisbigaasi kulmiye ama waxyaabaha inta badan dadku ay isku qaadaan qaranimada iyo qabyaaladda inay tahay mid yacni qaran ahaan ama dal ahaan ama dowlad ahaan inaan dee ay tahay wax masa ah oo cid gaara aan meel u taagnayn xubnaan waa xukuumadda xubnaha kaga jira deegaanadaasi aynu ka hadlayno ama musharixiinta ha noqoto ama deegaanada guud ee xisbiyadaasi ay kasoo jeedaan ha noqotay waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waa axmed cabdidheere oo maanta shir duceedyada beesha isna arrimihii uu ka jeediyey wuxuu kula hadlayay aynu halkan ka dheehan doono bal markaa arrimahaasi oo aan ku wanaagsan xagga qaranimada u noqonaya wax ku racan run ahaantiina cid kasta aynu leenahay yani sidaasi hadday tahay xukuumadda hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo hadday tahay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland inay yihiin dad dalkooda si guud oo wadaranimaa yacni usoo bandhigi kara fikirkooda aragtidooda iyo wixii xeer iyo ku saabsan qawaaniin ee markaas ay cuskanayaan oo laakiin halkaa ka dabagala nidaamka dowladeed iyo waxyaabaha xaqa loogu leeyahay iyo waxay xaqa u leeyihiin ay markaasi baahin karaan sheegi karaan tilmaami karaa oo noqonaysa ciidan markaasi inaanay kasoo horjeegsan karin ama ka horjoogsan karin xuquuqdaasi de sharciyeed qaanuuniyeed ee markaa dastuurku uu siiyey qof kasta oo muwaadina qofna qof dalka aanu ka xigin gunyaha dalka darafyadu doono iyo jiidu doonabaha kaga noolaadee ay tahay Soomaaliland dalku miisaan ahaan mid loo wada siman yahay dalkan iyo masabiyadiisaba bal aynu dheehano axmed cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo markaasi shir duceedkaasi ka hadlaya iyo waxyaabaha uu ka jeediyey wixii markaa komada iyo wixii like ah subscribe-ka intaba waa isaga soo gudbinaynaa waa Bushmiria oo aynu doonayno ku faalayno falanqayno aragtideyna ka dhiibano arrimaha dalka gudaha ka socda intaynaan meel kale u gudbin bal aynu ku koobnaano wixii dalkeena iyo siyaasadahaasi maalinba halka ay dhiganayaan ama ay socdaan aynu bulshada la wadaagno wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhammaan beelweynta halkan fadhida ee kasoo kala jeeda degaamada Soomaaliland inteeda badan beelaha ugu ballaaran jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah marka ugu horeysa madax iyo madax dhaqameed iyo dhammaan cuqaal iyo intiina halkan fadhida iyo intay naga maqanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaamahan aynu soo dhaafnay waxyaabo badan oo social media ka socday oo dad badan oo reer Soomaalilandi ay aada ula yaaban yihiin oo lagu duraayo beesha halkan fadhida deegaanka halkan fadhiya oo ah nabadgelyo darro oo aynan qayb ka ahayn inteena halkan fadhida iyo in badan oo kale ayaa magacii reerkan la siinayaa la leeyahay fidmay ka wadan Soomaaliland arrinkaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan waa samatalis inaynu reer Soomaaliland u sheegno inaynu samaha ka talinayno dalkanu dalkii loo soo halgamay yahay wixii aynu u soo marray inteena badan intayna halkan fadhida aa wada garanaysaan iyo maanta bartaynu taagannahay kuraasida dalka looga taliyo rag aada u fara badan oo beeshan ka soo jeeda ayaa ilaahay yaraantoodii ku hamiyeyay inay noqdaan hoggaanka dalka ugu sarreeya nimbasibu u doonayay maaha cabdiraxmaan iyo faysal oo keliya cidda doonaysa dalka inay hogaamiso rag badan oo aan anigu ka mid ahay waanu u halgamaynay muddo aada iyo aada u fara badan waxaa beeshan oo keliya kamaanu doonayn deegaankan aanu ka soo jeedno saddexdayadaaninba kamaanu doonaynay Soomaaliland baanu uga halgamaynay sidii aanu ugu fadhiisan lahayn kursiga sidii kuwii naga horreeyay ugu fadhiisteen anigu waxaan la soo shaqeeyey axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaan la soo shaqeeyey madaxweynaha maanta jooga muuse bixi cabdi labadaba waxaan kala shaqeeyey sida kursiga ugu fadhiistaan waxaan rajaynayaa deegaanaday ka soo jeedaan
maalintan isa soo taagan musharaxnimada ku dhawaaqay inay gala shaqaynayaan deegaankaygana waan hubaa inay ugala shaqaynayo waa maalinta aan anigu isu soo taago ee aan arko inay ii bannaan tahay mudaharaad baa layidhi waa lagu dhawaaqaya mudaharaadka waxaan maqlay dad badan oo ka hadlaya tiifiyada oo weliba deegaankan inu ka soo jeedna ka soo jeeda oo le dastuuriba dastuurka ii fasaxay dastuurku uu fasaxay laakiin shuruuc baa ka dhiganta dastuurka shuruucda ka dhigantaa waxay dhigaysaa in aad fasax usoo qaadato mudaharaadka aad dhigayso mudaharaadka aanay wasaaradda daakhiligu fasax kuu siinin waa sharci darro sharci darrana dalkeenna kuma hogaamin karo waxaan inteenna halkan fadhidaya inta kaleba aan u sheegayaa kursiga somalilan reer wal oo somalilan degani xaq buu leeyahay qof kastoo somalilandari xaq buu leeyahay maantana nin reer somalina waa somalilana waa haya siduu ku fuulay waynu garanaynaa reer kuma fuulin habara walmay saarin kursiga deegaanka halkan fadhiya jilib aan cod ku siinin ma jiro somalilan degmo walba waa lagu siiyey axmed siilaanyo haddaad eegto statiska looga codeeyey iyo deegaamada looga codeeyey meel degmo aan laga siinin cod oo deegaanka reerkanu degaa ma jirto daayriyaalo kaahin saddexdaa madaxweyne ee one man one vote-ka ku yimi dhammaan shacabka reer somalilan oo dhan baa doortay intii codku ha kala badnaado meela ha u badnaado laakiin meel walba codkaa laga siiyey kursiga ninka imanayaana taasun buu ku imanayaa wuxuu ku imanayaa inay reer somalilan doortaan kuma imanayo qabiilkiisu inuu doorto ninku imanayaa ma jiro waxaynu u baahan nahay inaynan ka duwanaanin dadka reer somalilan oo aynu dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo waxgaradkeenna u sheegno rool baan arkayaa ka maqan reer deegaanka halkan degan oo waa laba rool waa roolkii ganacsatada iyo roolkii culimmada xuqaashu qaar mudaharaadkale ha la qabto iyo qaar le yaan la qabanin inta maanta halkaa fadhidaa ee aad arkaysaan ee dadkii somalilan waxgaradkoodii ugu badnaa ah waxay ka soo horjeedaan wax dhibaato ah oo somalilan ka dhaca ilaah waxay noo keenin mana lihin cid baa wadda laakiin dad badan baa inugu xoqaayo waayo tifiyadaynu ku badannay miidiyahaynu ku badannay waxaa laga hadlayaana waxa weeye mudaharaad iyo doorasho doorashadaan usoo noqonayaa doorashada waxaynu dooranay madaxweynaha maanta fadhiya shan sannadood may dhammaanin teeram kale oo uu doorasho isu soo taagi karo xaq buu leeyahay waxaan jecelahay xisbiyada mucaaridka ah inaanu golo isugu nimaadno oo aanu weliba annagu gogasha dhigno haddaanu xisbiga kulmiyo nahay oo miidiyaha saxaafadda somalilan oo dhammi timaado oo aanu laba shay kaga gaar naqsanno labadaa shay oo ah doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada keebaa soo horeeya haddii ay noqoto tooda iyadoo adduunka oo dhan laga daawanayo somalilan baa ka garnaqi doontaa hadday noqoto sharciyadda somalilan aynu dhaafno odayaal baa maalin dhaweyto soconayo oo lahaa dhexdhexaad baanu gelaynaa sharcigana dhexdhexaad lagama galo waxaanu raalli ka nahay haddaanu xusbiga kulmiyo nahay inaanu isa soo hor fadhiisanno oo aanu gogasha dhigno oo aanu laba waxyaalood ka wadaadno taa doorashada iyo ta mudaharaadka mudaharaadka xaq ma u leeyihin marka fasax ay wasaaradda daakhiliga ka soo qaataan bay fasax u leeyihin sharci daru noqonayaa abnigana xukuumadda ka mas-uula intaa odayaal badan baa meesha fadhiyaan uga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu